ودني محي كل تهاي حلك الصومالية أفرق نصف ذان وردنا مدلمة الصومالية ومقدس أدنى محي كل تهاي نو وردنا قهران قانة أقاس من دوننا أدنى هبرتاين إنك أروسو أدير كينا لواي وردنا محي كل تهاي دولت ده وصل أدك أو أدنى يا من أي حمر حساب كوجر عندي كراهة أدنى محي كل تهاي بوه آه فدرال إنا أدير يا ديكنا محي قاند دمر كواجيت كجان war bal dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysa dadku waa kala maane oo duciyay allay leeda hafayada kun fi baby yaana kun fi lak sidana ilmuhu uga qosliyaa hadayna hashinayn hadaynaan hashinayn waynaynu kala harnaa kala hawl yaraysanaa war heesta cusub ee galmada gumiyaha soo saartay war heestu hees cusub ma aha hore waxa loo yiri isma hurtaan heshiis ahayn kala harta ka haybatroon allow bankum sheegin war kala har kala laalada ka fiican baa maamayad war maamahadii ku dheelana masgorato mas warsatay ku hun leere war waa in la saamir in aan la saaminin ba qaroon wartu salaahana do socda hada suul dhagax ku dhifsatid oo kaago intu kaalula lahayna iska jirtida qaroon war farta hun firig firig makiin geeraaso leeray fadhi meela war maamayda ku dheelina musharax madaxweyne ma sabraal yiri war musharax aan sabrin oo waligi ismal xiiska ma faysal calu raba war nigaas ma dhaxo madaxweynaha caalam war naga tag malxiiskii shalay waa madaxweynaha maanta malxiiska maantana waa madaxweynaha biri wariya maamadan cabdiraxmaan cabdi sugur miyaa ku dhiirigelinaysa arwa maamad maxaa ugu dheelaysiin si socsan soc wax kuma siinaya karoone war maamadu saas ma hayne been macallinkii dhiga ardad waa ka bartaabay war maamad saas ma hayne aawkii gurugbaan dhowo arunyad jeen boodbooda baradayan ahaydi war waxaada maamad ma aan waa luuqad war yara maamahayada ku cayaarinine hore loo yiri inantii hooyadeed haruurka tunta iyana haadiskiisa way baran war arintu maamah waa ka tagtay bal gabay ay dhageysta intuu gumucu xeer yahay in qabyaalad xirannahay xaashaa lillaahi xigsin aynu maaliyo miyaan dawladu xoog badan xaqiiqdii sugaynaa war ilaan hadaan maanta gabagii waayey ciyaalka xaafada jeebka ku aruursaday intaasaan ku soo koobay ayaanan sii baday war sanadkan waa sanadkii maskaxdaada waxa ku jiri lahaday waana waxdin haya haddii jiilaal jiito jiitiyo jiitin adag dhigo aniguba intaas baan ku soo koobayaa warkay noowada war ninka marmar sii loo joogo buulaburtu dhexaystaaga war buulaburta ma ahane meesha maanta madaxweyne waara ka baxay waa baladweyne wuxuuna tagay dhuusamareeb war yaarahayn nin baa xalay ii yimi anoo hurda wuxuu igu yidhi war baan kuu sheegayaa iga qaar wuxuuna igu yidhi galmudug waxaa lagu dhisay lacag badan wuxuuna ku dhismi doonaa lacag badan si kale yaan lagu lugoy war adoo soo jeeda run aan kaa weynay miyaan adoo hurdaya kaa dhagaysanaa arooriidub waa isfurtahay ma qaadatido warriidub sagaara war lankuunka dhibac badsateen oday karameed wareeray reer mudug ah waan walaajay basarsadoo ahayn war shirkii la lahaa hobyuu ka furmayaa maanta waa la habsaamay ma habeen danba war meeqa la dhahayay dekedda hobyood baa la dhisay maxaad noogu daalinaysaa war kaay lama goodliyaalisan arrimahan bariga dhaha weligii ma inka dhaha rafatan war yaarahayn intaad naga dhaaftaan warka madagdaaliska jubbaland maxaad warka haysiin war ma kaaga warbixinaa musharax ma tahay war nimay anugu waxaan la yaabanahay ruushka hadda ka hor xiriirkaan u jarna dib annagoon xiriir ula yeelan buu madaxweyneheenni casuubay gardaradiisa ka warraba war ruushka waxaa booqasho ku tegay guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdullaahi isbooqashaba nagama dhexayn kadibna safiiray soo magacowdeen marka xiriirka waxaa soo celiyey halka nina hadda dawladda jirta og inaan xiriir lahaa jirna ruushka war hadda waxaad ka wadaamiyaa waddanka qurbijoog qabaarmoogaa la wareegtay warqadii horena wax ku qorana ma ka warqabaanba war wax ma ogida waraaqadii xiriirka loogu jaro ruushka cabdi xaashima ninkii akhriyay ee wuxuu ahaa cabdiqaasi salaal xasan wargeeni markii xiriirka loo jiray wasiir maareeye muxuu akhrinaya warqadda si aan u xasuusino war asagaaba geni jira markaasoo muuse bixi raacay war isinka maanga maynin leeyin dawlad naftiya oo kala maan ee warhashigaagaxday doonayaan inay gujeeyaan wargeel ma taqaanide gujadayba ku kadlataa jig io jig saxariir aanu ku raadi waaye war war ma haysiine shabaab waxay amar ku siiyeen odayaasha soo dhisay dawladda inay isa soo diiwaangeliyaan waxayna dhaheen hadday isa soo diiwaangeli waayaan dembigooda la dhaafi maayo waryaada naga aamusa shabaab ayaga dembi ku jira dembi ma dhaafi karaan
ورحل دبانا ده قرمي ويري دونا الشباب ورانو وحان ليا بنا شباب كا ويري او دياشي دولد ده صور لسي دولد ده صور لسي ما كان دفاع ويد ورا او دياشي دولد ده صور لسي ما كان دعسوا ايام ما دياد الاتن دولد ده نفيه مردوهان ويري دونا ور شبابي وحل اسكا مغلاتي ربان ايو اللفتو ده مدحوين امر ورا ويري هاي مادين ورا او ده قمدين شباب صحولي ايو نافر اللي وزاح صح هذيران ارود انا ور ميدين سيا ارنتان اسي يريد ايو اسي صحولت واكوين انتهي افك اماس يحاس عمل اوضة الدليلة دمان تودبو وروح الليري متبشر هقاتي هو بيا شابات قونية شكي ماله اني اللي بشباب غضا شغيان وارلانك كنو انا شاكك اسبريا اون بيجري وان ادي هتي انشاك دي انو هران فهم وغضايا نعيد الله شغي هو اللي مقولي انواع اذنك يابسنا بلاي ايساق ساقس محايدن قري مهينا مسكر كشينو واردات كان ايقا بلاي لك عمال كورا سادا ايقا دات تالي لقوه قبي دات كان بيو كلالا لو قبي يا اكوا ايقا جن ما يقبان او يا لان وحان كمقل جري هي وجرا وجوا جمع اول بالجميستا المهاده دي جيرين او كوا ايوا وياشد مدعين ما محل هرقل لايين ورور ما هي سينه سفيرك عصبايه قرمده مدوبي ما لا صبرك هسه ما لا صبرك هسه ورا ايان تان با ولا بركايسن اي ورك نغا دغيسو الدنيا سو جوغي سفير لا بركايسن اي وا اي كو ما انت كهر ادرو ورا ديغا سغارا لا غادي ما ياني ورك نغا سو ما انت سفيرك و خو كدغاي تسمايو احمد مدوب انا سو دوو بو ييري ورك هوسان هلا ana wuxuu sheegayaa ahmed oo meeshan haysku dheejin in lagu yiri amarna waxa lagu siiyo doorasho xalaal inay ka dhacdo kismaayna waa lagu yiri aga awoogi lana xidhin weyna safiirkaani waajifaday horta war waa james swan ma taqaan idmiya ega awoogi lagu kan sayidka isku taagay mareji wamba warasan barada doontana baali lihaadu anu waxaan u maleeynaa safiirka sidii nabad iyo nolol ahmed madob aanu nan garaad uu soo qori doono war ninkii naga garaad bada guursada ha asay u الله يا مشي مرلا شاح لو ما درس كرميا ورشاحي نمبيلوين قرحي بري كدعي جري حلا بدو كدعي ما الشباب هادنا بدا قرح ورري وربرادو ما اللي يرادو او كتر سن قبل كبري وحيبتا بدا عسا حلا يفر ساع دول قرير با كدعي الله بدبادي وعي بدا سي بري كنول او بري قيام ببلاي اي باع اي بع حول دور كوغو قرابو ويني بدينا ملايقي ما عريني كقلينا قرح ماد نقو قيسين ورقدرت ربيك وقنا عنا قاموس قنا قلوين هكو دشي كنا اولي يا اسم الله يمحاك قصيه سياردي اسمع اوغ تقني اراد دبالي قرابته اسكور اسكو على الواي وانا اسكو تفانو قرابكي كمتا قرح انو غين بدنا وروح على ليري شرعي يا كل هدان هشيس لغو شقينين دمع كوما شركودي امدي شيغاشيا بين وريا شرتادو غدبن شيدان حجابا كهري ويساي واي كو هايستا وا كهري دونتا وا كو هايستا هيلم قالي ما هم اي لا ادلني ما هن افريكانكا او مروغا بلوليا ديلوين بعدين دمارس مرويا ما هي دمبيس مرويا او كشان توفير صدا فينال هاي سوق سهري الجيري اي سنغال سيسين ورنغا تقوا فينال اسكو سهري وا قال قاي دو سرم يعداد ور ولا بوشي دي فينال كولا كيري كسمانيو وريا ورادو غو نغا تك وا احمد مروي نو نو واحد فينال اسكو سهري حافي يا غرف ام بعد لا تاغين فينال وريا نغا تك نغا تك ما شرتي كبخي وريال هشاله وريال هشاله الهي هيدين قبوتيو